من مجاهدو مالني هي كان نفط ميل كحري عدوقي وحمركي مغولي من مجاهدو مالني هي كان نفط ميل كحري عدوقي وحمركي مغولي ما تفعلوا لي يوم على الحكاية قوش نمركي ما تفعلوا لي يوم على الحكاية قوش نمركي iyo quruuxda iyo qadiyada iyo wax weeyaan xisbi jacaylka ya adduunya la'aanta maanta ugu soo baxay xisbiga kulmiye war maaduun bayna soo saaray maaduun bayna soo saaray reer sheekh maxid baa ka maqan haweenkooda soo kuwa maaha dhallinyartooda soo kuwa maaha reer sheekh codkoodu meel buu maraa maanta halkuu marayaa halkuu marayaa waxaanu leenahay degmada sheekh codkeedu waa kulmiye taageerayaasha xisbiga kulmiye ee qiimaha iyo qaayaha leh ee ilaa saaka u taagnaa sidii ay xafladan qiimaha weyn inagu leh ay uga soo qaybgeli lahaayeen aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin mar labaadka waxaan halkan salaan uga soo gudbinayaa anugu hambalyaynayaa mas-uuliyiin ka yimi waddanka Maraykanka iyo yurub inooga yimi sidii ay inooga qaybgeli lahaayeen oogala qaybgeli lahaayeen xafladdan aadka u qiimaha badan leh oo uu ka mid yahay Aniis Cabdillaahi Ciise iyo Ibraahim Ducaale Saleeban aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa kulmiye ha noolaado kulmiye ha noolaado Muuse Biixi ha noolaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ha noolaado waa aabbihii kulmiye ha noolaado madaxdeenna gobolka iyo inanka inagu qaaliyay cid waliba qiratay Cabdishukuur Maxamuud Xasan ha noolaado reer sheekh halkan maanta fariin bay ka dirayaan fariintaasi waxay ka turjumaysaa codka degmada sheekh oo ka mid ah degmooyinka Soomaaliland codkooda lagu kala badiyo halka uu marayo oo kulmiya laba hawlood baa inoo yaala midii waa 7 maalmood aynu ololaha leenahay
oo ay maanta kow tahay iyo maalinta cod bixinta mid waxaan ka oranayaa kaambeynka reer sheekh xagga ficilka looma dhaqdhaqaajiyo codkooduna wuu cad yahay waxaynu siinaynaa xisbiga kulmiye iyo mujaahidkeenna weyne muuse biixi ha noolaado madaxweynaha mustaqbalku ha noolaado madaxweynaha mustaqbalku ha noolaado madaxweyne ku-xigeenkiisuna ha noolaado cabdiraxmaan saylici maalmaha ololaha innagu xafiiltanka waynu ka ilaalinaynaa nabadgelyadana waynu ilaalinaynaa waddankeenna waxaa ka hana qaaday dimuqraadiyad dimuqraadiyaddaasi waxayna faraysaa qof waliba si isluub leh isagoo deggan inuu kaambeynkana ugu soo baxo xisbiga uu taageersan yahay ee maalinta codbixintana sanduuqa uu codkiisa ku hubsado reer sheekhow waxay leedahay midnimadu iyo iskaashigu quruxdaasay leedahay waxay leedahay qadiyadda xalaasha ku dhisan ee dimuqraadiyadda ahi marka laysu soo bannaan baxo maalinta reer cid waliba xisbi waliba uu leeyahay bannaanbixiisa ninna wuxuu ku dhacaa meel hoose ninna wuxuu ku dhacaa baad kuu qabsadaay baad kaa qabsateen reer kulmiyow sidaa u qurxiseen maanta shirkan ballaaran u qurxiseen ayaa halka nin kasta oo mas-uul ka ah halkanna ayuu maanta u qurux badayo shaadhkiisa u dhalaalayaa waxa inoo timi oo inoo diyaara maamo casha dirye xayd soo dhaweeya maamada soo dhawow maamo casha bismillaahi raxmaani raxiim dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha ku nool degmada sheekh iyo madaxda gobolka saaxil iyo madaxda degmada sheekh waxaan leeyahay oo maanta halkan aan ka sheegayaa inuu inoo bilaabmay ololihii tartanka aqalka madaxweynaha ee xisbiyada qaranka waxayn aynu innagu is-xasuusin mayno haddaynu nahay degmada sheekh halkaynu kaga suntannahay halganka taariikhiga ah iyo codaynta halkaynu kaga suntannahay waynu garanaynaa waxa weeye muuse biixi cabdi maanta waxaynu kaga dhabaynaynaa hamigeenna iyo hadafkeenna inaynu siinno codkeenna oo ku jira gacanteenna mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa la yidhi xoorkii laga dhamay xagaagiyo xusuus baa geela lagu xergeeyaa waa xusbigii waxqabadka waa xusbigii maatida koriyey waa xusbigii maalmihii qadhaadhaa ee abaartii ilaahay ina soo mariyey ka gurmaday ee dadkiisa kor u qaaday ee kobciyey ee degmo iyo gobol iyo geedba ugu tegay waxqabadkiisu waxaan idiin sheegayaa in ay innaga guusheennu ku xidhan tahay waxaynu nahay degmo degmada aynu nahay waxaynu nahay degmo waxaynu ilaa nolosheenna kama baxno sii waxa sii layidhahda kama baxno dhaqaale ma haysanno dhaqaale ma haysanno ummaddeenna iyo degmadeennuba waxay hoos ugu dhacsan tahay memberka aynu taagan nahay reer sheekhow mid keliyaan idinkula dardaarmayaa maanta waxay ku xidhan tahay codkeenna inaynu sii ka baxno aynu ee qabanno codkeenna iyo farteenna inagu ayay ku xidhan tahay ma siinaa innagoon muuse biixi cabdi aynu soo saarayna degmadeenana kor ma u qaadnaa tanbaynu ku dhalaanaynu leenahay madaxweyne kastaynu doorannaa wuu inaga tegayaa waxaynu goosannaabaana dub laynoogu soo noqonayaa taasaana wax laynagu siinayaa u yaqaanaa xamaasad iyo goonisitaag iyo maxaan ku dhahdaa dimuqraadiyad ku dheehan ololaha kaambeynka reer shiiqaalkay raacaan way guulaysataa sannad kasta marka maanta waxa sharaf iyo karaamo inoo ah waxaynoo sharaxay mujaahidkeenni weynaa muuse biixi cabdi waxaynu ognahay waddanku maanta wuxuu ku jiraa xaalad adag waddankun wuxuu ku jiraa xaalad adag oo marxalad adag leh cidda ka saari kartaana waxa weeye muuse biixi cabdi muusow halyay baa tihiyo hoose nabadeede hadhac lagu nagaado qaranka hiiliyaa tahaye hormuudkii dalkaygaa taho loo haraad qabaye ku hungoobi may sida geediga hore u sii qaado haybad iyo aqoon baa tahay
هيجان قاليه هم ميجا قواتو آها هرو مران قادنو عديقا هلينكا نوع يقان هل كلام ري هاي بيا عدان ريرقون هر اللمو ياني هانتين الى عدان بوبي هاي هير كنالو ليدي كوهو قامي واتابل شد موسى وحطري قامي واتا بلشدو موسى وهاتري اوهب صدا حتى يتهاي هلكي لوها الراد قبية ويهي هبابين كهيرة هرور كبوباية توكالي توامان صدا ايقو تقينيني تلمي تسمدو عيقال قاييو توبيها قادة تفرارو قيييو لنيني نبادة تاغيرة كتا شدا دلكي نور يالينا كالتور الله هيدن قولي الله يدين قولي الله يدين قولي وحال بعضنا دين راعيني وحوي الصبح ساكا وحي نسقني من ولولاها ما لنتي سيكو بعد يحس بي كل مية ولا ذلك أوردم بي كبير أبنت إيمانتا إذا ينوس عنه هاوسانا ربنا ينكوب إلى هاي نقولي هاي نكرسي كفر السنة أو نقدم بدحوينا السنة اجتماعية الصومال الآن ومشاهد موسى بيح عبدي هي مدحوين كحجان كيسة عبد الرحمن إسماعيل سيلي إلهي هاي نوكو لي إلهي هاي نوكو لي وحان يدين شيئا مالين بها أربع دامية مالين تأذك تهاي نينك دامين كرا إنا نكوف سنو كرسي كسار رباي نكواتي وحان يدين شيئا وأنا ذي شجعي مشاهد مسبي حاجة إنه ما أنت دمان تير صوب إحنا إنه يروح إذا إنه أبال بوي نقول لي هاي غير شيء خون كملها أبال بوي كل لي هاي غير سو مالي لا نودن أيوة أبال كل لي موسى ما أنت خص فانا يكوت هاي عطينا نداء إسكابني أبال كشلي إنك كشري إنه ينوح علي إنه سيدا كلي إنه ينوح علي إنه نوح ويان إنه قوم ما أنت كوع إذا إنه ومشاهد كصو صارنا فايديسنيا وانو هم بليين يا مدحوينها جمهورية الصومالان احمد محمد محمود سيلانيو ورنتي لو تاريخ هذا العصب كجتجي هلك كان ورتوب ان يقول سيجي او يسقو حق ولا ينطب يسوش الرحو ايو سيدا ايو موسى وقتنا زلك وطلب هذا دراتو او بشو الله باتكي اكتوبر اي هايدين سقال يتبنك اكتوبر وحاو سوقنا ندي arintii khaatumo oo saaxa ku duugay nabadayntii iyo dhameystirkii qaranka Soomaaliland muusana waxaan filayaa inuu wado fiican oga tagayo waxaan rajaynayaa inuu wadada qaado waxaan jecelahay inaan saddex qodob kaliya ku soo ururiyo saddex qodob ee dhagaha loo furo waa qodobka koobaad waa nolosheena ayaa ku xiran waa nabadgelyada nabadgelyada aan ilaashanno doorashadeena ku xiran waa la isjirjiirayaa waa la isriixriixayaa waa la iscaayayaa culha moodin oo ha dagaalamine waa inay nabadgelyada ilaalinaa oo gaar ahaan u ilaalinaa oo dowladnimo ku ilaalinaa oo xisbiga kulmiya ku ilaalinaa soo ballan maaha qodobkaasi nabadgelyada innaga ku nool nabadgelyada ha la ilaaliyo qodobka labaad ee aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeye waa codaynta weeye waxay dhamaanteen diyaar u nahay oo reer sheekh diyaar u yihiin inay codkooda siiyaan xisba kulmiye soo sidaa ma aha yaan xanaf iyo xajiin aan laydi dhex dhigin walaalkaaga kugula nool ee mabdiiyan aan ku raacsaneen aan kugu raacsaneen isagu inaad kulmiye tahay aan kula noqdo diiday yaan colaad lid kala dhigin waa muddo yaro kooban waa dhowr iyo labaatan maalmood dhowr iyo labaatan ka maalmood isagana u tixgelitiisa waa dad walaalaa baynu nahay guri baynu ka soo wada baxaynaa inankiiyo inanta walaalaa wax laga yaaba inay ku kala duwan yihiin aynu ilaalinno waxaynu isku nahay ayaa ka weyn waxay maanta inu ordayno soo sidaa ma aynu ilaashanno haddaynu majority haysanno dee in la sadaqad baa laga bixiyaa codkee dee sadaqada ogolaadoo yaan xanaf laga dhigin oo la odhanin xaggaa looma tallaabi karo sheekh xuduud ma laha dhinac walba waa loo tallaabi karaa dhinac walba codka wiinoo yaallaa
دين عوال بكل مية وي سوسيدا سبالن ماها يين عن سكو خالدين ودا دارشادة يدقانكا إيو حاين سكونا هاي إيو حق حقا نيكا إساقوان عودكا بدانكا هاي سنين إيداتكا وكو حقيا أيلو كيلا لنو سوتا سبالن ماها قنتي يقبا قبدي قضب كسد حاد إيان كسو قبا قبين يا حوي محاين كحولان ناي oo maxaynu maanta maalintii koobaad tahay maxaynu ku dooranay oo aynu ku dooraneyna oo aynu bacadka u taaganahay xisbiga kulmiye waxaynu ku dooraneyna waxaan sacabku aanu qarinayn waxaan xaasidku aanu qarinayn waxaynu markaati ka nahay qof kasta oo reer Soomaaliyana qof kasta oo reer Soomaaliyana wuxuu markaati ka yahay nidaamka iyo siyaasadda xisbiga kulmiye oo dalkan intii xukumeeyay aynu indheheena markaati kaga nahay miyaanu qari karnaa waxqabadka kulmiye habeen iyo maalin sooma daawano oo malaamiyada la dafirayaa oo masuulada la dafirayaa oo caafimaadka la dafirayaa ilaahay baad ku dhaashay ninka waxaas waxqabada dafira isaga miyaanu dooranaa waxaan ku soo koobayaa ku soo gunaanadaya aan leeyahay hadii aynu ku caana maalnay siyaasadda xisbiga kulmiye hadii aynu horumar ku gaarnay siyaasadda xisbiga kulmiye inaynu mar labaad dooranno ma shaki baa inaga jira halka waxaynu la joogaa isaguna nin inagu qaaliya oo haday wax magaalada ka dhacaan dhinaceena markasta ba taagan oo saacad aan nagad qoob qaad ninkaasi waa kuma waa bare saabka gobolka saaxil jaamac yuusuf maxamed soo dhow bismillaahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalam degmada reer sheekh dadweynaheega haweenkeega xildhibaanadeeda uqaasha iyo dhallinyaradaba mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta wacan iyo sidaad ku soo baxdeen anu waxaan ka hadlayaa saddex qodob qodobka ugu horreeya oo ah nabadgelyada nabadgelyada wax loo dhigaa ma jiro waa waxa aan ku soo caano maalnay waa waxa aan horumarka ku gaadhnay waa waxa aan maanta xisbiyadu ay ku tartamayaan ilaahay nabadgelyada waxaan ka rajaynayaa inuu sannadkaa sannadkiisa inagu gaadhsiiyo ayaan ilaahay ka rajaynayaa qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo bari ku maqnaa iminka wuxuu soo afjarayay khilaafkii khaatume ee ugu dambeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waddanka wuxuu qabsaday iyadoo waddanku ay awdal isteed iyo khaatume isteed ay ka jiraan maanta xisbiga kulmiye wuxuu ku guulaystay inuu waxa dhammaystiro uu Soomaaliland oo mid ah uu ka dhigo xisbiga kulmiye waxay reer sheekh ka markhaati kacayaan sanadka ugu dambeeyay tacliinta halkay ka galeen hadday tahay dugsiyada brefadka iyo hadday tahay dugsiyada dowladaaba sidii qishka ay uga ilaaliyeen xisbiga kulmiye si uu qof walba natiijada imtixaankiisa ugu guulaysto sheekh baa ka markhaati kacaysa natiijada ay keentay inay Soomaaliland ugu horreysay waxaad markhaati ka tihiin waxyaabaha inoogu qabsoomay caafimaadka iyo meesha uu marayo marka walaal waxaad ku dooranaysaan xisbiga kulmiye waxqabadkiisa halkii uu ka soo qaaday hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay amniga iyo hadday tahay nabadgelyadaba ayaad ku dooranaysaan Muuse Biixi Cabdi marsho ku kamida dashe umudayehe Muuse u ode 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 umudayehe kulmiye u ode
Yeah.